waagii baryo iyo gobolkii dhacaba maalin kastii waxa uu bini'aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay. Waxaad iga shaqaysato unbaad isoo dhiganaysoo diga iga heli doontaa nin reer Madiino Ansaariya. Janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin ilaahay dembidhaaf u weydiiya su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana ilaahay u weydiiya haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka innagu aan dhigna qabriga een ka imanno ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la baqashin buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. Laba malag baa u iman doonta alfataanaan, deenna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaa su'aalood bay qof walba weydiinayaan, oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaa su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Saddexdaa su'aalood bay qof walba weydiinayaan. Hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaani weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin. Bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaa su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayay, ayaa ku quudinayay, ayaa ku arsaaqayay, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nabiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda ilaahay garanayay ee iimaanka qabay ilaahay baa tabaaraka wa tacaala. qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo ilaahay baa qofka muuminka ku sigi doona, ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. walaalayaal, saddexdaa su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa. marka muuminkii adduunyada dusheeda ilaahay kaga baqaayay, ilaahay maad arkin laakiin rumee makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa laakiin khaaliqa lama arka adduunka inta la joogo. jidhkaad arkaysaa laakiin ruuxda lama arko. adduunyadaad arkaysaa laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. manaaficda lacagtaad arkaysaa laakiin manfacadda salaada iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb. aakhira taa lagugu tusin doonaa. shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhowto la noqon doona muqayyabaad, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. shayga qaybka maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada imaadood aragto ayuu noqon doonaa. maanta adduunyada inoo muuqato aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalu dhinto, laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka gidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid, waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadne. araggaaguba waa xadiid baa qofka la odhan doonaa, oo adduunyadii baa noqon doontaa mushqayb bay noqoni doontaa. ciyaalkiisii iyo dubarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay. hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii. hadduu cuquubadii ilaahay iyo cadhadii buu arkayaa. hadduu khayr ahaana thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karaayo, laakiin aayaadkii ilaahay baa la arkayaa. wamin aayaatihi alleylu waannahaar, habeenku waa aayad weeyaan. aayad waa maxay macnaheegu? waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. maalintu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. guga iyo jiilaalku waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. nolosha iyo geeridu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanaayo. lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka ilaahay lagu garanaayo. faqriga iyo qinadu waa calaamo ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa. caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in ilaahay nidaamkiisu caalamka u shaqaynayo.